foolka fool waa barnaamij toddobaadla toddobaadkana waxa uu ku saabsan yahay garsoor dhaqameedka soomaalida ma laga raystay mise waa loo darsaday marka la barbardhigo marxaladaha la soo maray iyo dhibaatada bulshada ka haysata garsoor la-aanta hab garsoor dhaqameedka soomaalidu waxa uu salka ku hayaa xeer isugu jira hab laga soo gaar iyo shareecada islaamka soomaaliduna waxay tidhahdaa xeer waa dayr iyo dallad bulshada soomaalidu oo beelal iyo xool dhaqata isugu jira waxay nolol maalmeedkeeda ku maarayn jirtay ka hor isticmaalku ama gumaysigu intaanu dalka imaan xeer leh gole iyo geed lagu qaado oo ka dhashay waayo aragnimada nolosha bulshada dhib iyo dheef wixii ay soo martay sugidda xaqa iyo ku dhaqankiisu waxay kaalin muhiima ku leedahay xiriirka ka dhexeeya waxaa ka dhasha ficilka aadanaha iyo falceliskiisa iyadoo ay muhiim tahay in qofku ka gudbo magansiga baahida cadaaladda marka uu baahan yahay ama dhiban yahay iyadoo ay ka wanaagsan tahay xusuus joogta in loo yeesho markasta ilaalinta iyo ku dhaqankeeda muuqaalka xaqa waxaa saldhig u ah in qof waliba garto xuquuqda dadka kale sidaa daraaddeeda sida loo fekeraya iyo cadaaladda u hagaagtaa waxay keenaysaa aragti wanaagsan oo wadajira loo wada yeesho wadajirna loogu wada lahaado ilaalinta xuquuqda dalka oo dhanna la yeesho iyo gaaritaan cadaalad ijtimaaciya oo dadka oo dhan wada raalli gelisa meelaha garsoorka soomaalidu daldaloolada dhaqan kaga yimaada waxaa ka mid ah lahaanshaha geela oo noloshooda qaali ku ahaa dulmi iyo ismuquunina mararka qaarkood ay ku yeelan jireen sida ka muuqata ereyadan gaal iyo islaam geelow yaa kuleh bal eega jawaabta xalaal iyo xoog haddii lagu helo midna kuma xuma kulli fidma cinda geela sidaas baa iyadana la yidhi sidoo kale waxaa la yidhi sidii loo helay loogu hadlayo looguma heshiin garsoorku wuxuu saameeyaa dhiig iyo dhaqan xilo iyo xoolo diyo iyo daqar kas iyo kama bar iyo beer mooro iyo magan iyo wixii soo gaara ama lamida gartuna waxaa la ilaalin jiray inay noqoto miday gacanta u gasha oday iyo waayeel garmaqaato ah ama wiil waalan barnaamijka toddobaadkan waxaa marti noogu ah cabdulqaadir cusmaan maxamuud oromo loo yaqaano cabdulqaadir kusoo dhawo barnaamijka aadanaha waxaa lagu yaqaanaa in dhibaato ka dhex dhacdo soomaalida maxay ku diriri jirtay markii hore bal garsoor intaynan gelinba maxay ku diriri jirtay soomaalida bini aadamkana horta waa diriraa wuxuuna ku diriraa khayraadka iyo wixii markaas dhaqankooda soomaalida wuxuu ku diri wax ugu badan geela iyo gabdhaha ayaa ugu badan xagga reer guyaaga xagga beeraleydana waxaa ugu badan waxa lagu dira beera xoolo beer daaqay iyo beerta oo xaduudeeda lagu murmo ayaa ugu badan soomaalida oo u muuqata bulsho dagaal iyo shiddo badan marka dhaqanka adeegta ma is dhihi kartaa nabad baa ka maqan jiro soomaalida nabad raais bay nabad bay lahayd horta marka hore aan dib kugu celiyo intaan garsoor la gaarin waxaa ka horreeya in dhib dhaco oo xeer laga dejiyo waa tahay haddii dhiigdaata dhabaqa meel beesha yaalay waa tahay labaatan sano ka hor hadaa maskaxaad u celiso dalkan reer galbeedkan joogno sharciga la yidhaahdo war on terror ama yani la dagaalka argagixisada eragaas kama jirin maantana sharcigaa loo sameeyey la dagaalka argagixisada waxa la yidhahdo xabsiga gaara loo sameye maxkamada gaar hay-ada gaara loo sameeyey dhibku markuu dhaco ayaa xeer la dejiyay kabacdi garsoor ka dhashaa soomaalidu dadkaas ayay lamid tahay waxa ay dhaqato ayay xeer ka samaysataa iyo siday ku xaliso waxa ugu weyn oo dhib dhaca waa qof bini aadam oo la dilo waxa ugu yar waa sac beer daaqay soomaalidu xeer bay ka leedahay laakiin saan ogsoonaha soomaalidu xeer ka badan doofaar beer daaqay berke doofaarka ma dhaqato meelaha waxaan filayaa reer galbeedka dii la yimaado doofaar dhib oo geysta inuu xeer leeyay doofaarka dad baa iska leelaa annaga dad ma laha waxaa soomaalidu ku dhaqanto xeerka ka dhasha marna waxaa lala aadaa xagga shareecada islaamka marna waxaa la leedahay xeer dhaqan dusha laga xafidsan yahay oo odayaalku dejiyeen midka shareecada lala aado waxaa kamida furiinka guurka iyo qof la dilay oo qofkii dilay la oqoon waayo masalan haddii qof la dilo oo qabiilkii dila la yaqaano qabiilka qabiilka xeer bay leeyihin mag bay kala qaataan laakiin mar qofkii la oqoon waayo shareecay tagtaa konton dhaarmood wax saasa midda garsoorka culummada waxaa mararka qaarkood waxaa garnaqa culummada cilmi fiqir taqaana waxaa laga bilaabaa nin sheegta nin lagu sheegto shahaado marqaatiya sheekh xukuma sharka mataliya fuliya shantaa qodob haddaysan heli ma socdo waata marka cilmi fiqiga ayaa kutubada iyo axaadiista iyo aayadaha yani la eega marka taas ayay ku salaysanta marka xagga xeer dhaqanka ay timaadna odayaal ayaa ka garnaqa odayaashuna waxay karnaqaan xeerka ablaga soo gaarahay walow markaa dambe naftiisu wadaadku ku lamaansan yahay
oo garta oo tilmaamo wixii shareecada khilaafsan oo gefa oo tilmaamo. Waa tahay waxaad soo qaaday soomaalida doofaarka xeer kama leh, dal maanta dunida jira oo waxaa ku nool wuxuu doonaba ha ahaadee aan xeer lahayn adduunyada inuu ka jiro ma u malanaysa? Waa soomaalida ahay. Waxaan kuu sheegay in hawshu ka bilaabato nin sheegta, nin lagu sheegto shahaado marqaatiya sheekh xukumay sharkamanta bolfiya, saca markuu beer dhaaqo waa la xirtaa, dad baa iskale qoys baa leh oo ma dhibta u geysta laga rabaa, laakiin doofaarka dhibta u geysta laga rabaa. Xuquuqu qaranka ku leeyahay dalka ku leeyahay, marka dowladda weyne mas-uul ka noqotaa xeer sare lama hayo. Waaye geedka garta lagu qaada muxuu kaga duwan yahay maxkamadaha maanta jira oo garsoorka oo garta lagu qaado? Maxkamadaha caalamiga ayuu la mid yahay ama waa kasii caalamisan yahay? Waa tahay maxkamadaha caalamiga waxaa ku qoran sida ogsoontahay miiska waxaa ku xardhan miisaan, miisaanka waxaa ku qoran low is equal to all, shareecada waa loo simay. Annaka miis xardhan iyo daar dhisan ma aanaan lahayn. Waa tahay geed baa garta lagu qaadaa, geed la waabay, hargaweelis lagu goglay, dambal marin iyo daabac leh lagu goglay, odayaal fadhiyaan ayay garta lagu qaadaa. Laakiin low is equal to all ayaa ka jiro. Masalan geesta waqooyi hadaan kuu soo qaado, waxaa garta laga bilaabaa oo beesha ciise ka bilaabo geesta waqooyi soomaali digta, dadku waada ciisonina caarad ma dheera. Ergaas wuxuu ka dhigaya low is equal to all, dadku waada ciisonina caarad ma dheera, oo ninka ciise ugu sarreeya iyo ninka ugu hooseeya geedka garta inay hadday yimaadeen kala garbaxaan xaq baa loo leeyahay. Geesta koofur haddaan tago oo sii koofure, iyadana garta waxaa laga bilaabaa marka la furaayo nin gefay ma weyna, nin gefay ma weyna macno badan bay leedahay. Horta marka hore haduu gefay xilkas baa mas-uul maaha. Marka labaad waxay macno kale leedahayo, marka nin wasiira dembi lagu qaado ee shabaqa maxaabiista la geliyo, wasiirnimada waa ka baxa ma weyna. Marka nin gefay ma weyna ayaa la yidhaahay. Geedkaa garsoorkaan leenahay faqiir iyo taajir, laanere laangaab, nin gobay nin kale, intaba waa loo siman yahay in garsoor cadaalad uu ka helo. Geedka suugaan badan baa lagu sharaa maxkamadeen. Mid ka mid ah abwaan cabdullahi xisib allahu naxariiste wuxuu yidhi geed baa la waabaa, gogol baa la fidiyaa, gurti lagu casuumaa, gar kastoo adayg badan way tala gorfeeyaan, go-aankoodu waa xeer, dhibta soo gunaanada marka dhiig la kala galo, daqarkiiyo qurgooyada culummada garsoorkiiyo diintay u gudubtaa, xaqaa lagu gudoonshaa geedkii maxkamadda soomaalida ninkaasaa timaada. Marka maxkamadda Soomaalida iyo maxkamadda caalamku isla mid ay ahay. Waayahay marka qof dacwo qabo geedka garta ama golaha garta, ma isagaa toos u taga mise hanaan uu mara oo loo mari jiray baa jiray? Ha, hanaan baa jiro. Waxaa leeyahay laba qofoodba ma gefa, nin dhulka gamay iyo nin keligii gar qaatay ma gefa. Waata marka qofku wax tirsanayo keliga isla gar leeyahay, dadka eheladiisa ayuu u yeertaa war arrint geed weyn, intana geed yaraa la tagaa, geed yaraa lasii tagaa, talada lagu qorfeeyaa. War wax aan wadanaa gar ma yihiin, odayaal ma la horgeyi karaa, xeerbeegti ma la horgeyi karaa, mase annakaa gar daran. Markii taladaa la qorfeeyo ayaa waxaa la gartaa in arrinta layska dhaafo oysan shir la tegi karin, iyo in geedka weyn la geyi karo. Marka geed weyn intaan la geed tegin, geed yaraa gartaa lagu naqdaale. Waa tahay inkastoo ay soo kordheen waxyaabo fara badan oo markii hore dhaqanka soomaalida haatan ku cusub aan hore u jiri jiray, intee qaybood baa garta soomaalida waayi hore loo kala saari jiray? Laba nuucaa loo kala saara, garsokeeye iyo garcadaawo. Waa tahay garsokeeye waa midda dhex marta laba nimo ilmo adeer, laba qofood ilmo adeera, ama laba qoysoo isku jufa, arrintooda jufa hoosaad kaa gala, badanaa hadalka lama taagtaago. Waxaa lagu furaa mire berde duuduu baa loo laqaa, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa, faatixo iyo afarta faatixo iyo gundaqabsi iyo xaalmarin iyo subeyn xir iyo garab salaax si fudoo qabow oo miyir qabtaa lagu dhameeyaa, waa garsokeeye. Gar cadaawe saddex magac ay leedahay, garnacli, gar cadaawe jilib carro looma kala kooxo. Waa midda dhex marta laba beelood oo deeg ahaan kala fog, dhalash ahaan kala fog. Gartaa waxaa gala ragga loo yaqaano garnacliya ku caana dad. Waxaa jira ragga kamida oo garta sokeeye aan lagu dirin qeyr kama taliya, waa sharka taliya. Gar canaadiya marka ninka gar canaadka oo yani aan laga jid helin oo soo taagan ayaa gartaa loo xulaa. Ninkaasi wuxuu ka dhigaya aftahamka maxkamadaha haddan adduunya markaan fiirino, ninka solicitorka warqadu diyaariya. Laakiin marka maxkamada la tegayo, baristarkiisii nin la yidhaha ayaa ka
ضوضة بارس كيوسي وانين أقوى شرع يقوله هدينا أفتهمه أفتهمه وهي إيه ببحيه مركب نك قرط الله درايه وينو أفتهمه أفريدي يقعنا حديثه حكي يقعنا حيرك حكي يقعنا يعني أنا بهلك وحدة فيك كرا وملء إلى ضدك مريك كرا وضدك دوسي كرا جدي دربه نك أصلا بهلك اللي قرع على وقعه حير بيبتدي سومالي دو حي كدقني مركب الله بربرة وقت جهاد الله تشوقه حاسس لو حلو تشيل وسيل لو حلو تشيل سفاد لو حلو تشيل حير بيتي الصومالي دو قرنيال كهر بيله حير بيتو جور أي كديانت هذا مركب مثلا محكبة على فيه جور أي كديانت جور جاس جودي كرسور كلي رادو إن مركات في رسو تعرض إنجليز كان وها حري صوت شرعي بقرد تشوق تأوه جديد لغة إدوت سيفن نك اللي جا بقركت إدوت كيتو طبعا أنا كان قرنيال كهر أيان جور جاله مرك أضيال شو أي قرط جلان أو لما يقولوا لي دقيش أيا وحال حولا حير بيكتي ترأس ديارة شنية طوان سدحي طوان كوبي طوان سقال تضبو حير بيكتي قال لحولا مركي لحولو دمدي أبحان وحال الكوب اللاوان الله أقوم دره هنو عافين هنو عذابين إحنا هنو عافين قد دياسي مركي تلاد قرفيان وكباران ديغان oo sharciyiil fiiriyaan oo diinta islaamka fiiriyaan oo dhinac walba fiiriyaan waxay ba halka leeyraado talada markay gurfeeyaan ninka ugu codkarsan gudi geetay ku soo noqdaan ninka ugu codkarsan ayaa wuxuu jeediyaa hadalka jeediya wuxuu ku bilaabaa wixii la la fuqo fagaaraha la keenaa wuxuu ku harqabsadaa murtida oranaysa gar go'aan baa lagu xalaaleeyaa go'aan gar baa lagu xalaaleeyaa xawla goorac baa lagu xalaaleeyaa قلينا بيك بالوحى عليها أريتنا الله حيل صاري اللي بدأ هبل هبل كده حيسي أما اللي بدأ بيوت كده حيسي على سبق رنين سنو عاصة اللي بدأ قلبه رأي الله كون قدر قد يا الحولاي وحشر ديا أفرق فوض إني كمدي شر دبال قضية إن مير قبا أو شرط عن كترين أو وناك كترين شيخ عالمة شاعر أبو وانا هنتلا ديقسية وحالي بلشوح وقرمية نكي أق aan faaroon hadii adiga maxalan aad abaal ugu leedahay oo sanadkii hore ee markartii uga garba beela aad ratay isiisay oo garta ku jirto teer waa ki sanadkii hore abaarta hore ratay ku siiyay warkiisa diidan waa inaad isdhiibta oo xurmeenaysa markaan tila deeqsiya inuu ku jiro garta waa muhiim oday shardabaal inuu ku jiro waxa loo yiraahdaa af waxna xisho way ما يو أنا نين يعني بمشي هيمن ده أسوأ كل جوك سنيس. واي. بمشي نيكو أنا فرحان أهرمي على ليو نين كان ورك كان تدل ورك يسوال لما غلا. واي إنترناشنال سو ما قرر نين كان تدل هذا الكيس سوال لما غلا يا. واي. هيمو لي. مارك حربيتي ساسا اللي حلو جري حربيتي اللي حلو جري. أن قبل يوم بدنا بعلقتي. واي. سيد محمد بن الحسن وحول الشير أول وايل أبي مثلا أشايودي إذا جيغ الباب يسكن إلا بحين واي حاجة أفرها الضوتي لو المبي واي نين أقول أو يهدي أو يلوغي إنك استو أيان يا أمريكا لوغو إنك مالتا سكارشا عقل صوما أرنتا بحين واي إنك مالتا عقل صوما عبد الله راي وحولي دقر كي الرباحي يا قذف قدام داسي دانتا dan aan dadku fuluudilay iyo dulinka la ismaago dagaal weli waa jiray jiray qoladii soo duusha markii gurtu heshiista maada ee dooda lagu xiyoqo waxa dibadda loo saari jiray madal ku deynoobe doodaag hadalku yiraahdo cuma dhaafayne isagay go'aanka u dejiyay uga dambeeyeen inaan xeel daaweyn leenaan ciidina diideen inaan xeel ereyga tudu cale waxa dibadda loo saari jiray madal ku deyno macna weyn waxan baarsay macna waxan baarsay waxa weeye waxa dadku kala baxa magac ku deyno muqo deyno madal ku deyno mar magaca ku deymooda haye magac hadda leh deyn ku galeysa magacaaga magacaaga ku qaabaysa marna madasha aad joogtad ku qaabaysa marna muqaalkaaga ku qaabaysa waxa la yiri hadii nin wiir waa kuma la yiraa haduu nin magac la yiraa wuxuu yiraa waa hebel hadii nin magac la dhana waa ina hebel haduu qoys magac la ka dhashana waa nin reer hebel saddex min hadduu waa subhanallahu wa laa maamulo waa subhanallahu saddexdo min oro waay subhanallahu ya marka magac leh oo subhan leh oo la yaqaano ayaa madal ku deyno leeyaa dowladda loo saari jiray oo eedu qabato oo gartu qabato marka xigmada erey cabdire waxaa dibadda loo saari jiray madal ku deyno waa erey culus madal madal loo dhayay meel loo dhayay ku deyo magaciisu ka shartiisa dhowrnaayo oo karaamadiisa dhowrnaayo xishoonaya waxa kaga haboon munaasabada yeelaya ayaa garta loo saari jiray maana cid baa lama saari jiray waata waatay
garta reer guuraaga iyo tembeelaleyda ee dhaqanka soomaalida maxay ku kala duwanaayeen? Waxay ku kala duwanaayeen garta reer guuraagu waxaa dagaalkoodu ka curtaa ayaa garta u dhowaan doonta. Qolo geel buu ku curtaa, qolona beer buu ku curtaa. Waata. Gabdhaha waa isaga mid. Waata. Masalan haddii yacni gabdhaha waa isaga mid dhowey garteeda xooluhu waxay ku bilowdaa oo dhibaatadu ka dhacdaa xoolo beer daaqay. Waata. Dacarsii mushkilad loo yiraah. Gabar la tegi la baxay ama la masaafaysta. Xoolaha beerta daaqay reer dhowey waa dad miyir badan, beeraleydu oo xoolo dhaqatada kamiyir roon kana degan masalan buulo xoofto iyo bowdo qaawis iyo xoogaa nasarcaad asraar iyo nasarcaad iyo sixir lagu lamaaniyey ayaa dagaalkoodu halka la yidhaah u badan yahay. Waran iyo xabadii ma jirto. Wuxuu ka bilowday ninkii bilaa rabuudka u qoreystay. Dooradaada iga cisho dagaal dhowey kama horeeyo. Waa garta. Xoolaha beer daaqay labahabaa loo kala xukumaa. Waata. Haddii ninku uu beertiisa baylihiyo booda u dhigan waayo wixii ka qasaaray asagay jirta. Qaab baa loo xukumaa. Qaab baa loo xukumaa ninka beeraleydaa gardar. Haddii xoolaha nin kale oo xoolihiis ilaalin waayo ama hadaa beer daaqaan haminka u celin waayo asagaa ninka xoolaha beertiisawaa hurdaay haminka iyo baal ninka xoolaha inuu xero u auto xareeyaal rabaa. Sida badan garta waxaa lagu xukumaa wixii dhacay ninka xoolaha marka beertu ma socoto xoolaha socdaaliya. Waata. Dhoobey waxaa ka jirta mushkilad geela lamid ah oo laya dacarsiib. Waata. Dacarsiib waa mushkiladda ugu badan ay reer dhoobey ku diraan iyo beeraleyda. Maxay tahay dacarsiib? Beer taxdiid u dhexaysa shan talaaba loo dhexaysa iyo geed dacar la yiraah oo taqaano ayaa lagu beeraa ama xaskul ama yacni geed abaaraad aan qalalay nool ayaa lagu talaalaa. Geedkaas wuxuu ka dhigan yahay xaduuddii laba beer u dhexaysay. Marmar baa nin nuudiya oo xaashi xaalanta inta hameenkii soo gudo oo dacartiisii baa si muran loo geliya xaduudda beerteeda. Muran dagaal baa ka dhasha, odayaal baa ku soo baxa. Dacarsiib mushkiladda liyaa waa midda ugu ballaaran ee beeraha dhowey lagu diro. Haddii odayaalku si yimaadeen waxaa la yidhaah sohdin hadday wareerto sokeeye habaraa loo celiyaa. Sokeeye habara? Ayaa loo celiyaa. Habar baa loo celiyaa. Maya, habar waa meeshii wax laga siibay dadka hooyo kasoo askumaa. Waxa waa meqoyo ka yimaadeen. Meeshii geedka laga siibay hooyaa. Markii muranku uu sii dheeraado ninka gardarada ku daato waxaa lagu xukumaa ganaax la yidhaah biyoqub. Waata. Biyoqub macnihiisu waxa weeyaan ninkii la ganaaxay oo muudiga hameenkii soo guday oo beerta carteeda siibay oo dhibaatada mushkilada dhaliyay oo dadka isku dilay waxaa lagu xukumaa inuu odayaal baa gurigiisa dul dega, inuu neef ariya qalo, inuu bunsharuur sixin la keeno, inuu misiga macsara lagu goosaaray keeno, inuu caano geel keeno, inuu shaah keeno, inuu gacantiisa ku kariyo ku qaybiyo. Xukun adag wey. Biyoqub markaa loo beeyay ninkii xaaska hadda in la kareysa looma ogola. Maalintii biyo dhaamis, weel dhaqis, cunto karis, weysa keenid. Marka maalintii biyuhu uu qasayaa soomaa biyoqub baa la yidhaah. Waa la canaadaya. Ganaaxaasaa la dul saaraa. Markii ganaaxa la dul saaro, haddii uu mar labaad gifo, neefka ariga neef lo'aha lagu bedelaa. Mar saddexaad neef geelaa lagu bedelaa. Laakiin taas ma gaarto ilmaad yartiya garduubu qabta. Waa middaas baa halka liya midda oo neef loo ayay arrintu ma gaarto. Ma gaarto. Intay qabal yahay baa. Tolki baa gardaduubi xiraaya, joog dhahaya. Yaa lagaga dareen. Haa. Gabdhaha dhoweyn la saafaysto iyo gabdhaha la tago ama la baxsado yacni reer guuraaga farqi yar ayaa u dhexeeya. Waa. Inuu dadka Soomaaliyeed ay gabdhahan ku diraan. Waad. Gabadha dhoweyn marka la tago waxaa la soo celiyaa dharkii gabadha iyo xaal shan koob ka kooban. Shan shay. Haa. Horta dhar gabadha la soo celiyay wuxuu macaane ka yahay in gabadhii dhar cusub loo iibiyey, si wanaagsan loo aroosay, xidhitinaa wanaagsan jirto oo xaaladu fiican tahay oo miyir qaba ayuu ka dhigay. Waad. Waxaa la soo ganaaxa shanta shooma ka kooban dhuumo xagga reer guuraaga gabaatihii ka dhiganta. Mooradhac qoyskii gabadha lagala tegey ayaa la siiyaal. Gaashaansiib dhalinyaradi barbaartahay oo gabadha xoogaa fiirfiirin jirto waxta macsaneed ayaa la siiyaa qada loo kariyo oo ishooda loo bilaayo xijaab gaashaansiib baa la yidhaah. Mindunis haddii gabadhu doonaneyd
يعني جلد اسم الهي ودمية من دمي سألوا حكما هدي الله بلا أسأرنتو أي كتك تو أنكو أنت حير كاسو مريو حمام باي فرح لك شا قرب باي فرح لك شا دقال باي فرح لك شا بويسي كمادة دلي كمادة يودون تحيو بوكو سوال أحسا قبله سيد أكسيون دوماركو قبر تماتي عن وقبر قيان دون من قبر شاش لنا ومن لقبه ميلو حيسا قبر لكينا marka la soo wado timaha laga joof wax la yaa loo xiiray taalo food ah joof marka joof gabar loo xiiray waa meesha xumaanta ugu dambeysay soomaaga meesha xumaanta ugu dambeysay la guursay marka laga xiiray meesha xumaanta ugu dambeysay weeye marka taasi dagaal kama dambeeyo marka waxa way in la isku rugmado odayaalku sida dhoway badan aan ku arkay 94 maran dhaqankan dhoway wax ka soo quraayay allah caafimaad si xadi abdi gaashaan ayaa iraacay degmooyinkan soo marnay waxaa lii sheegay intaa soo jufo oo walaalaa oo kala guursan oo markii guurku xumaaday oo guurkii lagu dhibaatooday laisla gartay inaysan mar dambe isguursan si dhiig loo baajiyo gabdhaha marka walaaldoodu waa walaaldoodu dhaqanka soomaalida waa ku adag waa ku badan tahay gabdhaha marka jooga reer soomaaliyeed marka lala tago ama lala baxsado dhibaatadii ka dhacda ayaan iyadana ku macnay doonaa soomaalidu horta gabar in bini aadamku waxa leeyahay sidiisaba dagaalku bini aadamku loo dhashay waata bini aadamku oo lix qofa haysdilay aadan iyo caruurti aaday xaawo habiili qabloo wiil labadii gabdhood kuma tansana ay koo lix haysdilay waxayna isku dileen naag adduunka dagaal ka socda wuxuu ugu horreeya lagu diraray naag bay ahayd haddaad taqaano deere dalka ruushka laga helo geesa shaqada aqle saas maarata midda badi geesa ma lahan midka lab oo meylka ayaa geesa leh ugaartoore waxaa leh labka geesa xoolaha badi soo ma garane markii ay ku diraan deerada dirdig geesay isla galaan lama kala bixi karo isku baktiya laba ratii iscunay haddaan hal bay ku dirisan yihin laba dibiyo isu diyaanay sida arta sac bay ku dirisan yihin dadkuna naag buu badan ku dirisan yahay haween buu ku dirisan yahay soomaaliduna dadkaasi ka midtoo gabdhaha ayaa dagaalka ugu badanay ka dhacaa oo ah gabar la faraxumeeyey mid la daqray dumaal diidan mid lala tegey gabdhihii dhoobay marada waa lasoo celiyaa marku yidhi gabdhaha reer guraaga marka la tegaayo ama la masaafaysanayo lala baxo waxa weeyaan galabti iyo ariga la joogta in lala baxsado lama ogol marka ariga weer baa cunaya dhaqan maaha markii ariga keento oo lasoo seexdo gogoshii ay seexatay inuu dhar cusub ula yimaado oo dhar kore gogosha la dhigaa dhaqana qalab saar baa leeyaha markii gabadhii la masaafaysto oo lasoo meersado haddii nin caadiya dhalana waa lala macaamilaa laakiin wayaal lagama gar helo waxaa la midiyo oo ku qashay qandi oo ku shubtay iyo qiil u banay sagaalaho haddii gabadha wadaa dhalay gabadha 4 cabaar owr 100 kilomitra laga meeriyaa masaafada marka meel xisii marayso ayuu meher cibaad wax la yaasanayaa nin kale ku meeriya marka dayrtii horaa ninkaasi teeran dayrtii horasii uu leeyay wiyaa lagama jiidira soomaalia markuu ogaada inuu waayey inuu waayey ninuu ku meerinaya meher cibaadaa la yidhaha laakiin ninka kale waa dhaqaaleeda gabadhu sideeda inay nin raacdo oo la baxsato oo la dhumato aabaheeda mas-uulka iyada mas-uulka maa waxaa la yidhi inanay aabaheed saaf dhaafto odowgu mar hantiba wuxushaa geel baa la siiya oo gabadha inuu nin ku qasbo keenta marna mustaqbalkeeda ayuu ka fikeraa waxaa la yidhaha naag ninkii dhali karaa dhaqi kara odowguna wuxuu ka fikiraa nin odayo mas-uulo gabadha ka ah ayaan kuu soo fulino oo si inuu marka nin siiyo aanay rabin odagaa kalifa inay aabid safa dhaafsan odaygaa wuxuu ku yidhi gabadhiisii maan dhahay nin baan ku siiyey wanaagsan aabba maxumee ninka wanaagsan la isiisay afar haday afarta iga daa bay tiri afar haday afar u tahay iga daa xiirasha haday xaraga u tahay iga daa xaydasha haday xoog u tahay iga daa xasab hadday xigta u tahay iga daa xaynriya hadday xoola u tahay iga daa ereyga ugu dambeeyaan kuu macnaynaa oo xasabo hadday xigta u tahay iga daa qofku xagga aabbe xigto ayaa leeyahay xagga hooyana xasabaa la yidhaha ninku markaanu qoys badan ka dhalan markuu hadii goolaale uu ku faano reer abtigii ma taqaanaa nin ogaas hebel baa dhashay reer hebel baa hebel rabdiya xaaska reer sidig xaaskaya ma taqaanaa caruurta abtigaalkooda ma taqaanaa hebel hebel weeye oo tolka sheegi waayo
حسب أيه حتوى قبلنا وهذه الرق مركوما ما هالو حساب تمي أولادي أولاد اللي حساب هذا الم الدكسوا والم يرتع درفت كوتشوكتة إيه ويلك وين ويلك قبلنا هيا كام ويلك ويل ولو قبته آه أنا ويلك عيرك الغر باحين أو سالم عير وين أي كدي دني وحاجري مركب قبلنا تغير ولا جت يعني كوم معناه إن أي أيه نيك ليه شيء سو حسابه هالغرفة يو ترى إسلا غرفة يعني وحلوق وعد وعد وحليه وعد كاسو هنفليه إنه قبل الإسلام هاي إسلام بورتين وجري. لو كان استطلاب نقوليش. استطلاب تاس أقف في سدح جوره بيجري وعد الله كوقبي وعد الله كوقبي وعد الله كوقبي مرك وعد كارل دميه كودو جيل حكي استعيسي جيل نسقيك استعيسي قرب صار أنت صار مرك دجانيسي نما أنا أدي جاهن أنا قاوني أرك ماي كده جاهن دق إني بلطها كبر حضو وواحد صورة جاهن قبر لقاوي دقن كسؤال معنا بدل بكل هذا قبر oo riyalad joogto 12 jira ayaa libaax qaada garabka ku dhigay intuu sii jiray garaarka ugu go'ay gabadhii qaawada libaax wata nin geel wata koorimid xabada uu ku ciyay waa ka reebay dhigjeejin uu sameeyay waa dhigay qoysii uu saaray markii miisir cidiisi u kaaray waa ka teeniga geli soo goobta gabadhii markii la hadsan garan gaasi 8 sano kadib aanay hal u siiray ninkii beriga aweeytay maxaa jira leey ninkaas anoo qaawan arkay ninkan anoo qaawan arkay maayti libaax uga maal hayse أنا من أنا قاون أما أركي من كل أنا قاون أركي ما دعك كاس لما ركبوا بلان تكلم بيجين لكن أبغى أياك اللي في جري إن قاون من الرعد. وياه دعك الصومالي ده قرصورة حيرالية يقارن ياك نقول جري. مرك جيت كلي سوي ما ده وجيت بالله وابا قول بالله فيه كوري وهرجع ويرالستة يو نبش الله ديو مرين كي دعوة عليه أنك قرطة هرجع البيت كا مرك قال لقي ولو استاجا استاجا لو قال لقي ما قال جري. aan fadhiga gartan ugu gali jiray hawadii ama shir gudoomiye ama hadal qaybi ama kooshe wax leeyaan in leeyahay la magacaabo jiray hadalku qaybi jiray qof aan barbo si jiray hadalku in la iska daba yabo qoyska jiraa leeyahay lama ogolay waxa la ogolay in mar hadal siyo hilbaal wada hadal lama wadaago ninka ayaa baalka leeyahay labada qolo garta isu sheeganeysa yaani iyo odayaalku dhaxeeya hadalku u qaybi jiray marka kale ay xeer beetil saar jiray marka halkaas ayaa maxkamadeenu ku dhameed oo mar guddi aheyd marna si aheyd waayay garsoorka Soomaalida ee dhaqanku laabla ka calurkeena sidee loogu hortagi jiray marka xuq garsoorka la qasameenay waxa loo hortagi jiray aadifo manaha culad dhaasha oo fidma dhaasha Soomaalida horta sideeda waxa yaacni bariyahan aad loo balaayaya in Soomaalidu dad bilaa oo sharta jicil oo balaaya ka dhacday inay tahay ayaa yani adduunka saxaafadda yani faragelinta ay soo hortaa Soomaalidu marka war dhilal la soo sheego horta sideeda Soomaalidu dad fidnada naceb weeyaan allo cali abaar naga hay allo culkay cul ku furo allo nabad noo naadi ereydaas fiiri nabad ba ubax nigaadi ubax nuura leh yani sida noocaasa bilaay madax la qabtay miskarabtay fidnuhu dad lama toosiyo laab la kacal urba ka dhasha يعني إن واحد له بصوا أو لقي مير سمير قبته لو باب لو وجهه أو لقي هور تيجي أيام نقر ولاه طب ده قال إيه في نادي الصاد غير قلبيات موجز يعني أدوية صحافة إيه فرجين شنو طب دواعي سعونا ما أنا نهي وأفكا أفكا ما بالك اللي وورب بريال لك يعني أرمي الله ميت هاي سيدا هذا كل جيش هسا شعير هو ده قاعد إنه سنة دلي إنه صار الله ميت أرمي هاي ما يم ما يسوي هالشيء تصارك على دام كسيو هواين كسوامالي دو أقاسة oo rag ku qayb galay hata wiil la wajir uu ka qayb galay leeysa ogsoonta waad bulcadaas uu qoyi waxa laga yiraa baacad iyo taraare koofurna waxa laga yiraa salool baladina kur iyo madax shub abo taxawe abay faado rasuulallah xusa marka xuskaasu dhamaado salool bahareera loo fadhiya shaar guudban shahidan xijaaban bilaad wax jaabay islaat ugu weyn ayaa duceysa waxay ku duceysa bilaayada hoose radeeban بلاي سرران مد هريرت الريحان مد دمبر ريبا مد هرر فورن يعني بلاي دل ميلي كتبان لقد عيشتا سنو عاصا ايام اولهين تد في نده هر ارضة تد بلاي ووري ووري الى ماهن سنو لكسومتا امانتا ماهن واي حير قراني مجرين مركا دادكا محل اوكال ساري مر وحاكو الشيو الشريعة لوكال ساري جري مرنا حير دقن دتكو حفيد سيو قبل جسوع جارا الواحد في جد حير دقن كلفتيسة
قدي الله صار وحنا كل شيء يعني شرطه ضيع شيخ مفتيه شيخ مرة بواجهه كالم والله واضح مركا شهر بقنا كي نوقف راي شريعة لا وافق جناي واضح شر شرعة كان نوقفا من الحفيد سيه هاي أيوة هاي وأبك اللي جسوا قالوا كل اللي ده هذي مبتدأ مركا شهر اللي قد جناي وياي لبعض هذا أما قف كده بناها يعني قرتي قلها كده في عنكرين كسرك سؤال محوه قلها وحوقه دفاع الموقرة ها أرتسي إذا مركا يعني بالك اللي رادو إن لا إذا لك كل سنة أيو رجع حق أفتهمي أفرع الوكرة سارة واضح نينكس أوكرة نينكرة أونكسين نينكس أوكرة نيمان كسين أوكرة أفر بالوكرة سارة واضح من هذا الكلام معنيه كرنا كسرنا قنكرا من هذا الكلام معنيه سوانا كرا وانا كسا واضح نواكرا لك وتن ومعناه ما كسر واضح نواكسا مسا كرا وضو بقري واقف نما كسر ولا هو لا ابر بالك اللي لا بنا كسر ما كرا واقف من كاس وحا لو غلى انو قرين اغمدو او قف وكيشا لو غلى تجو ما جيري واضح يعني بالك اللي يراد تجو ما جيري لكن كو شيغي وحن كو كرنا عليه ددك لو سارو ايا وحي هاين يعني داد يعني قرت عداوي داد بيش أحران أو أضيالو اللي يقانو أو قرت بهالك اللي ده مثلا هدنا قرتها كوشي وقلاتو قر عداوي مركز هنجة قرأي سيدي إسلام بان دقن بان لهي دادكو حال عنوها وحافي عن إن فاتحة لقاتو إن لي سطره وإن لي سكوتي لحدي نيك عدكي سيقوست ورقها وقرن عليه الأذي يقانا فقي دمر من دمر كوكو جزاي ايه كما تو نيمبا بيري دي قولول ويش ديدي مركي كان ليري نين غرن عليه ادي قانا ديدا جيل نو دافا جيل وا قالي ري كان عصام كان ماشي كرت لوغ سوغاي سنه مر روبدو انو 100 هلااد كينو ايو 100 عصام ود كان ري حقي ودابا لي ريو جيل وا كوانا سيين لا برغي لا وداك تهارك يا هريدك لما فرده لما تقول قدك جوها لما جيل لما قت قتيه قرق ما يسقى لما الله لما قت لما جيس يل لبعة لما هون كل وقت لما الناس لاب تلاعة لما الله ويدير تاي لما سنو كعرتة لما الله كويس كسد لما جلو كاسي عيسى هل سامرك والله ما بدي وذي جيل بكو ماشوا جيل بحنا عاري وكو عاري وكو أمانتي مركز اللي فيش كليدي لما أنسقي فرع كارت لابو انا اسكي فرع كارت ها لابا لابا بدنا نكون لابا لابا بدنا لابا اسكي فرع كارت علي نينكاس مركو وركا لي هلا بوخوت السلام يا لابا كنت سنه تقريبا لغا جوغا سيده فعا لغا جوغا الى حد وها لي شيغي مركان جفديسي ورسدي ان لابا وي ايديدي كجوغا مر ولبا او لابا اسكي فرع اسكي جوغت مركا وها وي ارنتو عربك زبوقت عمرك زبوقت ابا نعم هلكا مركا كاي با لغا تري وخي اكو بدن ددكيدي هورا لوو روغ عييده فرع ديلي عندي كو عمر سان عاف ما كنين كان تعالى كروس كذا سكوتي أنك فرتان واحد فرع ديله إنك وقع مثلاً عديه لي أنا عارف ما تلينه فوب كان فرع ديله اللي قمت ها اللي قمتها وفرع ديله فرتان عديه اللي مركي أساس الأساس الويرة عكو الويرة مقتال كذا أنت وحال الشيء سيد محمد عبد الله حسن وحي قبل لو سوتري أنت بعدين قبل وتشو أبهل قبل ما هو يانا من جا على جا اللي جري وقبل ياخ قطرة هاي أيه قبل سوتري نور قبل هالمية سوت متكملة وحول أن تماطي وياك المرتاد يقتوم ميسيني سيد قبل قبل كجواب وعي تراويش ويارو قار مخربة أول حاجة بالبر فرت أفيقه لقتوماتي لا سيد عشان ولا يلي ويرنيك فرت عديدة له وقطر لقتوماتي سام مقرن هل كامر كي مرسه هدي قرط قفتو مرة أي قيب كتاي أضيعه ويارا أيها جوجن أهوس إيريسة هديت الأدونك ربي رقبا كتليا وحي اللي سوق أو أقوله وذي القوة فرحان وودعيا ورصفي على كسي كبر داسي أولاد جناك سمي رشا فرح في عم بيكتك تا لو دعي غير كسير لو دعي سيدا هارك وحلي لابا أكلا بحا سوء سوء يسالك عي سوء وابا وارد كابار وكوابار أدو أغرر الله كسوء سالك عي وحلي رأ ميتك جيد سير قفك اللقاها بار وصلك عا جيد سير مرك اللقاها بار وصلك عا قبل لكن انت مرضى دخله كخيلته برامبورته قبيده هيسته
مهما هذا سيد قرن هل كان قوابد هل كان قوابد بسم الله الرحمن الرحيم أفكوك إرلي ذا وام بسم الله الرحمن الرحيم هذا قبل داسي غيركم أتم يسي إجاب وأضيالكم مركو قدم يسر وحبا الوها بارا هبارك أو قطر سبب بليس حوالي الوها بارا ولو في أديك بكوال عيالي هدي مركو هبارك أولا ماضي هل ديني أفكبا كوال هبارك بليس حوالي قدم يسر الوها بارا قبل داسي وحليلي قريقان دو مريكا بيالوات من نقول المبوحية لكن قريقان كا دودة وبطفع عن مدرشو قريقان دو مر قبيال وقال من نقول المبوحية مركا اللو دا الصهر ساقية سبحة وقدي كدول كفاة وموسي قيريات هفارقا بوان نو قبيل بيه وهرباري هفارقا بوان نو قبيل بيه وهرباري ويلة مدده إسلام تس قرن عليه التقانة إن فاتحة قالا إن مرانتا إيري ليدا نا أيضا مرفيعا نبا وحوري مد اللي بدا فيد قيلسة مثل بدا في قيسة قمية وياني قلبي ونعبي هيكو سوقال يعني وحال ليلي ناقها مد إريلي ذا يمد قول قرافتا مد إريلي ذا مد قول قرافتا قانا في عال ليلي نمبا سلانت سيقوريس ويريس سوى صلاة مغرب دوكاناي اي تاك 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 كتري بركو نايتا دوكانام إيه كادويس إلهو بري وحوري إلهو أمي هبلا يعطك كوعيلي أما أنا قد ليها إترسالنا إسو مقا يعني إسلانتا إريلي ذا وراكم أدن بيسو ninka garna leeyo yagaan wanaa kuma dambe waaye garsi gari laba ninka mood qosliso laba garoodse waa iska feer dhashaan waxa dhaqanka Soomaalidu ama garsoorka Soomaalidu uga jeeda waa salaanta horta marka xukun dhaco afteen ay sentisi no rida ay si duume ay wasaanta yaani qofka marka go'aan dhaco go'aanku laba qofood kan wada farxay وقال لهم قص كم وضغص ها قفنا وكفر ها قفنا وكانها كي لوح حكومي ها هي قال هلاي آه تاسمي تاس لما لا قل لا بل اسمع في بيرفيشان لا قل اسمع في رلا تا واحد سورة قال أنا ور جرة إن أنا كنت ضاد أديك أنا يد كويس أنا أذكرتي يعني اسك الدفاع ده أو ور جرة الله تما ده أضد كي أذقن عيش لا بدي قرأ اسمع في بيرفيشان حمرك حلا وحلا إن أرين تاس لا صاروا haddii waxaan isku haysanaa wax la isku dafirsan yahay oo adiguna aad difaacday oo difaaci dadka ku wancisay ana aan sheegtay haddii saa noqoweysay noqotay waa in shariicada dib loogu celiya oo ahkaamta dib looga baara waaye garsoor dhaqameedku si cadaalada loo ilaaliyo wuxuu ka qaba xigto iyo xigaalo markaanti u qabsadka xigto iyo xigaalo wax dadka saas loo yaqaan qaraabada xidiska ama marqaatiga kama qayb geli karin odayaal kama qayb geli karin xeerbeegti kama qayb geli karin waxaa ka mid ah dadkaas aan ka qayb geli karin ninka la yiraahdo xigtadaada xasadaada lugjiid iyo naasjiid wax loo yaqaano ninka walaashaa qaba waa lugjiid ninka walaashaa ay dhashana waa naasjiid looma ogol inuu ka qayb galo qaabka garsoorka dhaqanka soomaalida lahaan jiray raxfaan ma lahayn raxfaan ma laha ama hasho carruurta uma laga gowraco oo afartii naas la gooyay beeraha xayada ugu xeeraha markaas beerta beerta dadka beeralayda waa ku sheegay biyo qub ganaaxa la yiraahdo ku sheegay waat maxaa garsoorka Soomaalida aad isleedahay waa burburiyay marka dhaqanka garsoorkii saas ahaa oo dhaqan maxaa burburiyay waxaa burburiyay markii gumaysiyaalku dalka soo galeen lacag leeyahay Maria Taylorist ayaa la keenay oo isleedahay boqortooda Australia Soomaali lacagta shaaruq ayuu tiqin qaadiyal baa la qoray qaadiyalkii la qoray laamush baa bilaawday rish baa bilaawday nin qaadiya ayaa garsi xun xukumay subaxii loo yidho wargarta maxaa iskaaday shan shan qabatay shan shaaruq oo xal qaatay shan shan qabatay maalintaas garsoor Soomaad bubu waaye marka dib u milicsato garsoor dhaqameedka Soomaalida maxaa isleedahay uu ka tari lahaa xaaladda maanta jirta oo dhibaatada jirta haddii lagu dhaqmi lahaa ogaasidii saxda ahay oo dadku u duubnaa jiray iyo dhaqankan lahayn markii dib loogu celiyo danaysi iyo faragelin shee laga baxo Soomaalidu wani dhigay hal maalin ku heshiin kartaa hal maalin ayay Soomaalidu ku heshiin kartaa waa marka loo celiyo ogaasidii sharafta lahayd culimadii sharafta lahayd
markii loo celiyo oo danaysiga iyo dowlad iyo yani faragelin shay laga bixiyo hadda sad ogsoonta erey looma dhamma leeyahay sanadkaas oo kordhay markii kooxay heshiiso mid looma dhamma inta xoogaa la soo saaro looma dhamma arintaas looma dhamma soo ma garan marka looma dhamma laga saaro ee dhaqankeena dib loogu celiyo Soomaalidu asbuuc ay ku heshiin kartaa way kaas wuxuu ahaa Cabdulqaadir Cusmaan Maxamuud oo loo yaqaan oo Rabaa Cabdulqaadir Mahadsanid intaa waxaa ku dhan barnaamijkeena Fool ka Fool tan iyo kulantideena dambana sida ay nabadgelyo